warkalamaan ay buri biya loo kala baxay sababtu dadku waxa uu qaybsamay laba group hayay media bd oo wax geel isku qaybiyay anuu hadda qaybtay ah idan imido walin shalbahay wa ka cadawgi jabe mahan la jala jabkas mama qashan warwarku ku soo boodeene hadaan maqli jidan dadka same whatsapp group ay ku jiraan maanta dalka waxa ka jira laba same whatsapp group waxayna kala yihiin shabaabka dagaalamaya iyo kuwa dagaalka ka soo horjeeda same whatsapp group ay ku jiraan ciidanka xogga dalka iyo macawisleyda same whatsapp group ay ku jiraan dadka dagaalka afka ku taageeraya iyo kuwa furinta tagay same whatsapp group ay ku jiraan afayaanada sharaab ee markasta beenta sheega iyo kuwa dagaalka ka soo horjeeda facebookyada wax ku soo qora same whatsapp group ay ku jiraan dadka masuqmaasuq sameeya iyo kuwa ku taageersan same whatsapp group ay ku jiraan beelaha la isku diray hadda ee inta gudirka aqbalaan islaynaya iyo shabaabka dagaalamaya same whatsapp group ay ku jiraan marka nin walba maanta groupka uu ku jiro haaska hubeyo wal abdu kusow qofkii jahilka ay haduu jahilkiisa iska sii ahaado qofkii wax ogeyna uu aamuso shib yiraahdo goor mu xaq u cadaanaya war maanta qof adduunka jooga oo jahli qiil ka dhigan kara ma jiro dagaal galinta dhalinyarada iyo ciidamada xooga kalmaan laf dhabar bay ka tahay hawsha soconaya furintana rag baan naga jiriyo boobayaal culuus haddii aanu turki ugu xoday ka noqonay taa holofi nimankii jannada sheegi jiray waa kuwa horee bal ninkii la noolan kara haysa siinaba ah horsedkii joog sadiyo jalil bamba hadale mahall shala chapka waranu soomaalida waxaan oran lahaa ambadii caruur iimaan la oon ilaahay aqoon wa afduubanay italkaagi me war kale maane waxa garoonka laysu dajiyay war ma haysaane sufyaan sheekh ahmed taake oo way dambe faafinay afkaaro xaq jirnima oo liddi ku ah nabadda xasiloonida iyo dawladnimada Soomaaliya sidoo kale na taageeray qawaarijta Sufyaan oo degan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay hay'adda iska soo dejisay magaalada Muqdisho waxaana nabad sugidu sheegtay in dadka qawaarijta si muqday si qarsoon ba ku taageera dal iyo dawlad meesha ay joogan laga soo qabanayo marka xaaladu waxay maraysa jeediyo jahadiidka jabay maxaan la jeclaa jabka arriyadaha taakee anigu waxaan ku dhibsaday calanka Soomaaliya oo 24 ka saacay jira waxa uu naba heeyay waa calaamad sheeydaan mugabariga hadiiba in la soo qabta la soo xiray wa ka cadawgi jabe maxaan la jeclaa jabka wartaakee iyo wixii la mid ah hadii la soo qabanayo dawlad baan u leenahay difaac way ku filan tahay la diyaari xogi liba xalugu magacdaray warshaha sanada koor waxa uu yiri hadii aniga la xiro in adeerkay gaal ahaay soo deynay warbaana waxaan magli jiray soo ta iska la halba loo soo hoobanaya warnamiya duur gadaalis downa geetaa wiyaasa laari laankii adoo dugsidaaw dawladda la lahayd dareemanaado jid iyo jahadiid ka jabay mahan la jeela jabka war wala weynay taakee xasaaskii si badnaa ma la weydaari warana wadaadadan waxaan ka magli jiray shibran bi shibrina nimanka ma taaka taaka loo soo qabanaya meel kasto ay galaan kala maane war ma haysaane gobolka midig beelaha ku dagaalamaya khilaafkoodu wuxuu ka bilaawday la yiri nin dalka ay lagu qabtay oo qawaarijta ka tirsanaayo beelaha mid kamida sheegtay kadibna rag kale si sheegay oo beelaha mid kamida ka tirsan soo qabashadoodii bay fidnadu ka dhalataana la yiri marka eelka dariska oo isdilay waxaan kula talin lahaa dagaal banaan maanta midka shabaab ka jira aakhira iyo adduunka kaasa faa'iido leh tan sokeyaha dhaxmarana waxaan cayir iyo cadaab ahayn laga faa'iidi maayo qoraana Soomaaliya ugu soo daasho waxba kuma dhimana war mahmahmiye ba jirtee waxaa la yiri haddii aragto gabsas iyo mas isdilaya gariir ay geedka u saaran marka beelahan Soomaaliyeed ay isdilaya dagaal waa ka soo daaleen oo dani ugu ma jirtee dad kala ka dambeeyay fidnada war waxaan maqli jiray abwaan guur oo dhahaya wiilashan isdilaye dilayaashu diraane ma kuwa soo ka hadlay boo isku dir oo ka dhaxraba miyad maqal waariyatan oo kala arkay war kala maanay war ma haysiin boo ala xala lagu dhalmaday la yiri cirkana looga soo dhacay waliba hal meel looguma simine saddex xarumood oo mid xeerada tababareed midna ahayd xarunta maamulka iyo saldhig ay ku shireeyeen buundada buuala u dhaw inta warurka lala simay meedadkii dhaawacyadana waa la kala garan waayay la yiri maadaama wajiga iska geekayeen war intaas oo dhanba waxa ka daranaa la yiri iyagii dhaxdooda kala shakiyo isla xireeyay maanta waxayna leeyihiin nimankan soo sheeshay cidda soo hoggaamisa la rabaa oo ka dambeysay hadda caana jiilal waxa la yiri cambacan u filay war khawaarishta hirshabeeliya galmudug toogta godad bay galaan waa tan la yiri kuwa buuala maxay
guriyaha dajiyay boo gobolka iyaga xukuma warjeebada shabaab waa jiraan madax ku joogta miyaan leedan oran waradiga laftaadu miyaadan maqal waka cadawgi jabe mahan la jicla jabka war kala maane warmeysine qarxi turkiga ka dhacay oo labadii qof oo fulisa midna is qarxiye midna la toogtay dawladda turkiga waxay u soo xireen 900 oo qof dhamaantoodna waa la baarayaa la yiri marka anaga kiis qarxinaya hadii laga hortago wax kala ma sii baarnay see wax u jiraan ba oo boo kiis qarxinaya 900 baa la socota war waxa la yiri turkiga dadka qarxa ka geystay 300 kilometir baa la socday dhaqdhaqaaqooda iyo hadba tilaabtay qaadayaan magaaladana waxay ku soo galeen la yiri baawr nin dhaqtar oo ay dileen ay ka soo dhaceen marka ayo loo ogyahay meel kasto ay soo marayaan oo diyaar loo yahay baladka soo galeen baa la yiri marka ma taasan lahayn in cid kasto fiirisay cid kasto wax ka yibisay cid kasto baasta siisay cid kasto ay waceen cid kasto shaah ka gateen miyaan ahayn in la baaro war nimanka dhaqtarka soo dilay kadibna naftooda dilay oo rabay dadka kale inay sii dileen filinka ay jirayeen waa nooce war jilayaashaas iyagoo badan bay ino joogaane filinkoodana horor baa leedahay ma la hurdaad ka soo kacday waka cadawgi jabe maxaan la jalaa jabka aryana qawaarijta xad u la yaabaysin hadday jabeen kuwii la soo jiri jira wada jeeba hadday jabeen kuwii la soo jiri jira wada jeeba hadday jabeen war kale maana war ma haysana waxa la yiri laba ninba hadda koor waxay isku feereen isku garaaceen gabadha leela la yiri aniga ii jacashay aniga ii jacashay markii si loo kala celiyo oo loo kala maareeyo la garan waayo lagu rafaaday ayaa gartoodii si dhab ah loo galay kadibna waxa la yiri gabadhii baa loo tagayaa oo idin kala saareysa bal ninka labadiina ay jacashay kii ay u marqaatay furtaana garto u dhaxaysa kadibna leela markii loo tago nimanka wajiyadeeda la tusay waxay tiri waligaa midkoodna ma arag filinna kama daawan wa foolba shareedii leey magdi ka danfirgaayna war ma saxad ay dirsay war hadda gabar aan jecelay ninka yiri waa jacashay ninka kula diray kaasa dambila horta waxa uu feeraa kii jecelay ma qarsada wixiisa war war afiya shimbiro war isku ma hayaan war war kama suugtiina waa falantiina waxa leey yiri gabadhu midkoodna nimanka ma isan aqoone waxaan u la jeedaa taa ka sii daran nimanka shabaab la yiraa diinta ay darteed noolaynayaan oo maalin walba noogu dilayaan iyaga iyo diintu warba isku ma hayaan oo aqoon xitaa isku ma leh aryaadaha samigaa abdullahi waxa uu yiri hoo nindil qeego shu dhaxyaal waa dhaaftay hurda dheedhenkeed nindil qeego shu dhaxyaal waa dhaaftay hurdo dheedhenkeed war abdullahi shabaabkii midug aan ka soo raacdaynay meel cidla aadi ma yaan hal isku badnaado shabaabka gobolada laga soo didsho garan waaga dhabtaad maqasheenba waa isaga hal iska fiirsho urba weynta garka xirteen bay wada qayilahayaan baa la yiri war yarahan aaminta aaminta naftoorad bay kugu aaminta meedan maqal warina godan hadda koor wuxuu yiri falaartan cirka u ganay ni walba u filo marka shabaabka qarada laga soo firdhiyay ni walba iska fiiriyo waa sidaas oo kale war kale maane war ma haydana madawiina lafta gareen shalayti bay dawlah ka dhawaayay hayday salaliyaab le wulib ul hayga kiidano hadhowa ee ul hayga kiidano hadhowa yalla hayeen usina jirjir gaajay wali baaray dhul ku konfer galbeed hatta hureeye war ma fiiru ku xoreenaya mise wal iskala gudbay war aan al wal ma shiidi fiiriyo shalayti waan ma ku fuqsa oo dhagan say warka geeg ha dhuus maraba dikkari wujiga lamaadna tiila raayay ay madawiina wali baseeday bay dhowa ee madawiina hani daayti ila raayay oo daa u kale weeyay ma gorda waan war yar wala weynay madaxweyne muusabix marna maanu dhuus maraba imanayn boo ma lafta gareen ba aqoonsaday war umar abdirriij laba jeer raisul wasaaraha soomaaliya noqdinayo war war ma isaan nimayo hadda koor nin carab oo lunsana wuxuu tagay calayaalo war ma qawaarijtu kamid tahay wadoon ma la soo caariday war ma macdan mubaaray war intaas ba ma ahan ninkii oo rafaadsan oo mana wuxuu calayaalo ugu yimid nin oday ah wuxuuna ku yiri hal indaka shayun min alma adeer wax bi ahay ii sheeg laakiin ninkii odaga ahaayo afkiisa garan waayay wuxuu ugu jawaabay gabay wuxuuna yiri indak iyo calayg luguma oga ceelkan calayaalo calaama taqul waa wuxuu caynkan ku galay marka qawaarijta soo galootiga ahay saf garan weynay calaama taqul kooda kula laabteen meesha ka yimideen war madaxweyne xasan sheekh hadda ka hor wuxuu yiri dhulkan zubeyr iyo abdalla iyo mansuur iyo hamdan male ee jaamac iyo geele iyo abshiraale eedinandan ku tabireed war abtidoon iyo faarax iyo diblaa wax xagee ku ilowday war dhul iyo qowdhan xagee ku ilaawin war uray isugu la xagee ku ilowday war dhamaanta ururka ayaga loo madaxweynuhu yiri wa ka cadawgi jabeen maxaa la jeclaa jabka